waxaan rabaa marka hore inaan xasan sheekh maxamuud iyo jeesjeeskiisa iyo qaraabada keligood iska gurtay maaliyad aniga dhowr guri aan xamar ku leeyahay waxaa laga qaaday canshuur saddex bilaa sanadlaa lix biloodlaa taa kulayna lacagtii la qaaday lacag laga sii rabo canshuurtii laiga qaaday canshuur laga sii rabo waa dhowr guri waxaa la canshuuray canshuur aan reer soomaaliland la canshuurin waxaa la canshuuray canshuur aan reer jubbaland la canshuurin waxaa la canshuuray canshuur aan reer puntland la canshuurin waxaa la canshuuray canshuur aan la canshuurin dadka kenya jooga iyo dadka etoobiya jooga iyo dadka waddamada kale jooga waxaa la canshuuray canshuur khaas ku ah dadka reer muqdisho waxaa qaatay beel khaas oo xasan sheekh maxamuud ka dhashay waxaan rabaa marka inaan xasuusiyo walaalahay xasan sheekh maxamuud iyo qaraabadiisa inaan xasuusiyo dowladdiisi yaad barre badda waxaa soo mari jiray jaab u xiran beel waxaa ka heesay ninkii la dhihi jiray zulfa wuxuu ku yidhi doon baa marayso baddaan doon baa marayso doon baa marayso ma jaabaa jaadaysi daaye waa xilligaas xilligaas ayaa waxaa la lahaa dowladdiisi yaad barre isku filnaanshaha gaarna lahaa waxaa la qaadayey haddii ilaahay ku roon yahay nasiibkaygaan sugayaa haddii ilaahay waqtigaan sugayaa haddii ilaahay ku roon yahay mar unbaan la jalbeebsan doonaa haddii ilaahay ku roon yahay waa la culaysaa lay saaray xilligaasaa laga heesaay laakiin dowladdii xilligaas iyo qaraabadii xilligaa joogtay ee siyaad bariyay ciddiisu way la yaabanaayeen waa maxay dadka baahan laanguruuser gado guuxiisa mood gob inaad ku tahay geeska afrikow gabar baa sidaa laheyd allah u naxariisto gabar gobahay ahayd oo la dhihi jiray saade cali warsame kana gobsanayd kumanaan kun oo maantay soomaaliya xilka haya oo aniga qaraabadeeda sheeganaya ah waxaan rabaa marka inaan idhaahdo xilligaas baabuurka laanguruuserka waxaa la dhihi jiray hawiyadidiya hadda baabuurka muqdisho waxaa la yidhaahdaa hawiyadidiya la yidhaha isla markii habarkiiloo didiyaa waxaan rabaa sidoo kale inaan dhaho xasan sheekh maxamuudow jees jees ayaad noo soo dhiibtay wiilkaagu wuxuu baranayaa military intelligency halkaaga wiil waa generaal buuxa saddex bilood generaal ku noqday saddex bilood ayuu gaashaanla sare ku noqday bila kadibna generaal uu noqday hadda military intelligency uu baranayaa keligiis ayaa saraakiil ingiriisa waxay barayaan military intelligency waa wiilka xasan sheekh maxamuud dad baa doorasho ka sugaya xasan sheekh maxamuud gabadhiisu waa safaaradda waxay joogtaa arrimaha dibadda wiilkiisu waa military intelligence waa generaal isagu waa madaxweynaha calaa kulli xaal nin kalaa maantay hadlay waxaa la yidhahaa faarax toobas gabadhiisa wasiiradda biicada wasiirka biicada khadiija makhzuumi ayay ka qaadataa xafiiskeeda $5,000 adduunkan cadaalad xumada ka jirta oo weliba beesha habar gidan haysata isaaq ma haysato majeerteen ma haysato ogaadeen ma haysato dad kalena ma haysato faarax toobas maalinkii farmaajo lala dagaalayay isaga iyo gabadhiisu toban shilin ma goyn hindiya uu aada faarax toobas si uu usoo samaysto asoo fahad ka dhuumanaya dowladda hindiya uu joogay wiilal iyo gabdhaha la dagaalay farmaajo weliba kuwa lagu gabanayo ugu horreeyay habargidiri ahaayeen beeshii saleeban degmadiiya laga qaaday saruurna degmadiiya laga qaaday waxaan rabaa marka inaan dhaho xasanow 15 safiir ayaa mudulood keliya leeyihiin waa 15 safiir iyo qunsulada kama hadlaayo iyo 5 wakiil wakiilka islaamka bangiga islaamka wakiilka jaamacadda carabta wakiiladaas oo 5 ka badan xasan sheekh maxamuudow inaad dhahdid yaa baahayu haysaa inaad dhahdid waa ka xumahay 3,000 oo wiil oo habar gidira u badan oo askarana aada $200 ka jirtid $200 oo mushaara
لبكون يسديد دي ويلكي قرعيل دقالك كبل لابد نوسن مريم حري إنوسن أسكري هين ويلكا أديكو سند جوغانا ميليتري انتليجنسي إنجليز كبريان سي سومالي أو غبصدو حسنو مساجد كبين بات كشكتي أديك يا باشا دون بين بات شكتين أنا كوانا دول مسيان غاسات هذا أبر كدر راي أن أسو نغضو مركا حسن إيجيز جيز كسانو كو قدبيا ولا لها بمدولود محيدونيا حسن شيخ محمود المدحوينا غوفرنر أيكو دوغا مقالدنا أفر إلا باتن حملودنا هلا هبر كدرنا اللي حملود لسيو سيدي دقمو من سدح أي غاتان هبر دقم هبر كدرنا اللي حدقم الله سيو عشورت أي نجا غادان قولكم هذي سايان ولا هي أبقال جدكم هذي سايان لا لما عنا أيو لما أركا أيو لما شحادا أيو وحبك مدى هذا أيان حنيه كحرنا أيان هدي يقول كده سايان ما لا سيقول كده سايان أفريقيا ي تركيا قل إليه ما دي سايان عشورة كاك هذا كوس علم ما يان مالي ذي كاك هذا لا لعون ما يو فاشن وعليه مو في كعنان مغايد الدبي هي هذا يان سيناس أوجد لعقت اللقادة أي قادة ولا له أبجل لعقت كوس النغوان يسمعن لعقل لا أركا يماهن لعقل لا عنا يماها سيد تبدين وعوس عطا عشورة أسجع غارية من شيء بيا أسجع ترس مصر على أسجع بكدة أسجع جوجا إيربورك أسجع جوجا بهيد اللي شجوا هاي محاوى يكلي إذا برايف ذا وأسجع أولي هاي أيو مالك يستوه بيا قرية غاسة أيو بابور تيسا سارتا وحن رامك هنا أشجع نمك وعليه أبقى هنا أشجع يحس الشيخ محمود أم إيش جعلنا أم إيش نعبارة ولا ليال لعقتي أنك غادي من اللي ذن العنايو ما إذا كسر بحيسو من مو غنيسو حق من إذا نمرح وين أعتان شنو كلا واحد ربعنا هل كان وقت تعسيو ولا رئيس مالن رئيس مالن وقال له هذا قرط الصومالي هو كلا تجيسا حس الشيخ محمود عندي زي كلا تجيسا سياد برجع عندي زي صومالنا وكم بحري حس الشيخ محمود عندي زي بنتو لنا كنت تجيسا وعن ربعنا بنتو لنا مال في عنا جوكتان وكبع سكرتان مال لوس ونقول حمركم ما تعلو وعن ربعين الله تريو مشرحين ترى ربنا وقل مدو أصوص الرعاية قل مدو أن إلى شنو وما ملك ما ملدا وما ملك جبتة وما ملك دتك سوماليا معناها يا مغامك يا كرامة كلها وعن ربعين إلى هذا هدي أدوني شد قل مدو قور قورها على لساننا لا ترتن قف كاستا او قل مدوغا او هبر قدرة او قل مدوغ مشارحة او انا اكتد او كم محترم ولالكي ما اتمحى ما تلادنا والله حساب تميا مو او قل قل مدوغ مدحوين كان نغضو محايا لي ولالكي ما اتمحى ما تلاد لابد يكون ايا لابد طبانكي صدح يو طبانكي ايو حل دبان نغضي سرور دق ما يلها ينوات تقين لابد يكون ايو طبان لابد لابدين كو ادنا من لابد سوا نغضين دق ما دي سلابان ابحضي كرسي عيرو قبل كاب بحي يوم محكمة ده دكدي يا بحري إيربورك يا بحي تليالك يا بحي ترافك يدي من شيء بيدي يو من يبقى كم حكست بحي سيدا أوجد وقال كي مهد محمد ثلاث حق ملهن إنه قلب أسره وهو صعب أقول هاي نوحي تهاي أرجي أن رعسني وأن صوت رعسني وأن لهين أيو دمي قل نمر رعكرو كلمه اللي يرا هادو وا توكديني هدي توكديني تاي توكدي ما سلاد ماها اي وا توك دد كلي ليهين كاسنا حقاسان ليهي نيمكا ساعاد كا او سرحايا سو دوادا هدا ترتمي كرتان سليمان وحان ربا ان يرا هادو اسكو خيشودا انت قور قور خيلكا لغا قادو ني سليمان والله سو كفريسنين او بلو سو كفريسنين وقتني وكا دومين اما سليمان قور قور بركيستا اما اسك دايه habar gidir marka la saarayo uu isku wadaya balse waxaan rabaa inaan iraahdo adigoo saleebana aa waad rabtaa inta qorqor meesha ka tago ee meesha madaxweyne ka noqoto isku soo duubo intaasna waxaan ugu gudbayaa ana ugu gudbayaa xafladii galmudug iyo aan maalmahan ka hadlin ee galmudug xafladooda ay soo dhawaatay inaan iraahdo maamulka goobta sidoo kale halkan waxaan ka hambalyeynayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay soo deysmadii gabdhihii habar gidir ee goobta ahaa ee la dulmiyay ee karaamada laga qaaday
ee maxkamadii abgaal la soo istaajiyay ayagoo loo haysto maxaad abgaal u mucaaradeen maxaad abgaal ula doodeen nasiib xumada gabdhahaas ku dhacday iyo ilhaanada gabdhahaas ku dhacday nin kastoo qayb ka qaatay xataa walaalkay liibaan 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 axmed saasaan maqlay in la yidhaahdo liibaan shulu xataa waa ka dhaafaya caawa liibaanow kirdhidaa kugu siinayaa liibaanow gabdhaha in la soo daayo qoorqoor baan kala hadlay waa soo daynaa ugu yidhi waxaan kala hadlay xildhibaano waxaan kala hadlay rag kale haddii aad sabab u ahayd gabdhahaas ama lacag ka bixi ama wax kala yeele waa kaaga mahadcelinaya inaan ku xaqiro ma rabo dadku inay tartamaanaan rabaa kirdhidkaaga inaan ku siiyaan rabaa eedaada iyo ceebahaagana markoodaan leenahay war liibaan waxaan iyo waxaan waa ku qalad waxaan iyo waxaasna waa ku sax waxyaabaha qaladka in aan fahmo u baahanay waxaa ka mid a laba baabuuroo hubaan soo raraya mariixaanan usoo dhiibaa waxyaabaha yaab kale waay laakiin waxaan rabaa inaan usoo noqdo kiridhidka gabdhahaas ninka soo daayey agtayda madaxayga uu saaran yahay sharafuu leeyahay galmudugna waxaa laga rabaa hadduu isu raxayo si qurxoon sida gabdhahaas uu usoo daayey inuu waxyaabo kaleo qurux badan intuu u qabto ou tartamo galmudug ilaaliya karaamadeeda iyo sharafteeda sidaasaan liibaan kula talinayaa kuwa kale oo isharaxaya waxaan rabaa inaan markaa sidaa leeyahay maaha liibaan aniga wax wanaaga iyo wax saaxiibtooma naga dhexaysa male xil iima hayo xildhibaan maahan nin karmeednimuu ku nool yahay shaqada asagaa haysta hanayihiisu ku haystaa marka ninka noocaasa gabdhahaas ninka soo daayey agtayda waxuu ka leeyahay kiridhid waa salaamayaa walaalkay sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho maamulka galmudug madaxweyneu leeyahay doorashada waxaa qabanaya madaxweynaha xilkiisiyaa dhammaaday xilkiisiyaa socda dadkaasoo kale u ka mid yahay waan ilaashanaynaa qofka qoorqoor dhalilaya waxa la yimaado maasaad qoorqoor ma dhalili karo buqaari qoorqoor ma dhalili karo saabir qoorqoor ma dhalili karo odowaa qoorqoor ma dhalili karo waa kalitaan qoorqoor waxaa dhalili kara nin ka fiican nin ka fiican maysaan mahayno ilaa dartaan sidaa awgeed waxaan rabnaa qoorqoor waa la tartamaynaa qalfoofta galmudug waa ilaalinaynaa maamul galmudug aftanada karaamihi sumcad uu kuleeyahay arrinkaana waa arrinkaa waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo oon kusoo gabagabeeyay jeesjeeska xasan sheekh maxamuud xasan sheekh maxamuudow 1989 soomaaliya mareexaana u dhaqaalo badnaa xooshkii mareya u dhaqaalo badnaa carwi iidka u dhaqaalo badnayd kuwa shidaalka haysta u dhaqaalo badnaa xaawaneera u dhaqaalo badnayd hawiyuhu waxay ahaayeen kuwo u shaqeeya waxa ka soo daata mareexaanka waxa dhaqaalaha xasan sheekh maxamuud saaka ku haysatid soomaalida kale beerkay dhulka ku haysay way gaajaysnaayeen aniga aabbahay askariyow ahaa wax nolola ma aanan haysanin dadka waxay ku jireen jiingado kornaylo cali booba ayaa ahaa 1964 ayaa guryo jiingada ku jiray dadku doolar ma arag doolarkii ugu horreysay dhowre 90-kii aragnay xasanow waa jeesaysaa ilmahaagii waa u gurtay xaasaskaagii waa u gurtay gabdhahaagii waa u gurtay adigu waa guratay masaajad farta ka taagtay wiilkaaga waxaa la baryaa military intelligency waa digatay ilaahay baa wax kaa dhahaya dadkii aa ku digatayna way ku og yihiin laakiin ma aysan astaahilin gob maahid dhaqan gobeed malihid oday maahid dhaqan odayeed malihid madaxweyne maahid dhaqan madaxweyne malihid waana ka tagtay akhlaaqiyaadka masaajada laga hor istaago iyo dhaqanka islaamka taasna xasan sheekh maxamuud aan leeyahay waxaan kusoo gabagabaynayaa gabadha walaasheeya heesteedii ahayd haddii ilaahay ku roon yahay galmudug afartii ay nooga qaaday oo maxay tiri gabadha yartaa oo isruuxaysa ma sii fiiri kari caawo galana calankoodiiba waa dabaaldegii galmudug oo sii bilowday iyo maalmaha soo socda maamulka galmudug wuxuu u baahan yahay dhowritaan wuxuu u baahan yahay ilaalin wuxuu u baahan yahay isharixid wuxuu u baahan yahay tartan wuxuu u baahan yahay qurux isbaaro uma baahna khiyaano uma baahna cadiifad uma baahna cayra iskale uma baahna salaaman male uma baahna sacada iskale uma baahna saruur male uma baahna waxaa iskale dadka ilaashanaya
مجارتيغا بقولكي سغاشن كيلو دغن وانا بيشه هبر قدر وانا هنا الى شتا ددك كلو والهنا او هوينا وانا ليهين والها دارو 40 كيلو متر دغن وحي ربان هشيكتين وحن كوسو غبغبينيا حسنو هداد غبتهي عندنا مغادتين هداد غبتهي الماء ددك او مهر مريسين هداد غبتهي gabadha dadku uma hormariseen hadaad gobtahay saddex kun oo wiil oo gurceel ka dagaashay cun qabteen ma saarteen hadaad gobtahay dabla ciidid ma disheen hadaad gobtahay 15 safiir ma qaadateen hadaad gobtahay maaliyo dhan ma qaadateen sida awgeed hadalkii bidaha oo masaajidka la soo istaagtay waxaan ka leeyahay cidii aad u goftay iyo dhalinyaradii jaamacadaha ka soo baxday oo gaajaysnayd allah idinka bixiyo dhibka allah idinka bixiyo waa jamaal oo leh ومغاد من حال بان كسيدا هذا الكي جهز جهز كاها سومال لان حال بان أسيدا أنا قلت هيا في سومال لانو فالي أهارا إن أمحارو ساكن ليدن كحيك سدو اللي يرهدو إتوبياي لغايا كسو تك أنا كان باتكو سينينا ووحي آت كدقا شين في بنتو لانو إشا وير كلا الله دكو غزغاتا ووحا سومال لان كودا عيارك وحا كسو قبقبيني يا وارير قل مدوك وارير قل مدوك وارير قل مدوك تبلدك يقول مدوك يا نوبل والسلام عليكم ورحمة الله.